daawadayaal ku soo dhowaada warka kooban ee telefishinka c b a oo idiin ka imanaya magaalada hargeysa ee caasimadda somaaliland warka waxaa idinla socodsiinaya haddii allaha uu dalo raalli ka noqdo anigoo ah maxamed faarax dile wasiirka arrimaha dibadda somaaliland ayaa sheegay inay joojiyeen wadahadalladii u dhexeeyey soomaaliya iyo somaaliland wasiirka arrimaha dibadda ee somaaliland doctor ciise kayd maxamuud ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday inay qorsheynayaan in gebi ahaanba la joojiyo wadahadallada somaaliland iyo soomaaliya kuwaasi soo taxnaa tan iyo sannadkii 2012-kii wasiir ciise kayd oo la hadlay warbaahinta ayaa arrintani ku sababeeyey inaanay wadahadalladu midho dhalin iyo in madaxda dowladda federaalka soomaaliya aanay danaynaynba wada xaajoodyada labada dhinac wadahadalladu waxay soo bilaabmeen 2012-kii ilaa hadda wax midho dhal ah kama soo bixin shirarka kala duwan ee dalalka kala gedisan lagu qabtay waanu joojinaynaa wadahadallada mar haddii madaxda soomaaliya aanay ogolayn in laga gungaadho ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee somaaliland militariga dalka itoobiya ayaa qorsheynaya inay qabsadaan magaalada maqale ee gobolka tigre militariga itoobiya ayaa qorsheynaya inay gudaha u galaan caasimadda gobolka tigre ee maqale ayna ka takhallusaan xoogaga t b l f sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan militariga dalkaasi xilli ay socdaan dadaallo diblomaasiyadeed oo lagu soo afjarayo colaadda waqooyiga dalkaasi dalka itoobiya ayaa muddo ka badan hal sano waxaa ka socday dagaallo iyadoo ciidamada federaalka iyo xulufada ay la dagaalamayaan ciidamada daacadda oo ah xisbiga t b l f oo ah xisbi siyaasadeed ka taliya gobolka tigrey taliya ku-xigeenka ciidamada difaaca itoobiya oo wareysi siinaya warbaahinta ku hadasha afka dowladda ee faana ayaa sheegay inay sii wadayaan dagaalka ka dhanka ah kooxda t b l f ugu yaraan 16 qof ayaa ku dhintay dab ka kacay goob lagu caweeyo oo ku taalla caasimadda dalka kamaruun dabka ayaa ka dhashay rashka la isticmaalo xilliyada dabaaldegyada iyo ciidaha kala duwan sida ay dowladdu sheegtay maqaaxidani ayaa ku taalla goob ay ku badan yihiin dhismayaasha safaaradaha iyo guryaha ay diblomaasiyiinta shisheeye degan yihiin ilaa hadda inta la xaqiijiyay ku dhowaad 20 qof oo lagu dabiibayo cisbitaalada dalkaasi ayaa la shaaciyey waxaana dhaawacyo kala duwani ay ka soo gaadheen dabkaasi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa magaalada muqdisho ku qaabilay dhiggiisa waddanka faransiiska wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee soomaaliya mudane cabdisaciid muuse cali ayaa magaalada muqdisho ku qaabilay wafdi ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee faransiiska kuwaas uu hogaaminayo agaasimaha afrika ee wasaaraddaasi labada dhinac ayaa ka wada hadlay horumarinta xiriirka laba geesoodka iyo xoojinta iskaashiga labada dal waxaanay si gaara kulankooda diiradda ugu saareen iskaashiga dhinacyada amniga diblomaasiyadda la dagaalanka argagixisada iyo arrimaha gobolka geeska afrika ka taagan afhayeenka kooxda xuutiyiinta ayaa shaaciyay inay beegsan doonaan meelo badan oo muhiima oo ku yaalla imaaraadka carabta afhayeenka kooxda xuutiyiinta yaxye ayaa sheegay inay beegsadeen goobo muhiima oo ku yaalla imaaraadka carabta isla markaana ay ku jiraan saldhigyo ciidamada cirka iyo sidoo kale sacuudiga isagoona afhayeenku digniin u diray shirkadaha ajaanibka ee imaaraadka ku sugan isla markaana ugu baaqay inay isaga baxaan dalka maadaama ay noqotay dal aan ammaan ahayn waa sida uu hadalka u dhigay yaxye oo hadalladiisa sii wata ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in kooxda xuutiyiintu ay beegsanayso saldhigyo ciidan oo ku yaalla dhulka hoose ee sacuudiga iyo weliba meelo badan oo ka mid a boqortooyada sacuudiga isagoona carabka ku adkeeyey inay diyaar u yihiin kooxdoodu inay sii ballaadhiyaan howlgalladooda wakhtiyada soo socda guud ahaanba daawadayaal intaasi waxaan ku soo gabagabaynaynaa warka kooban ee telefishinka c b a intaynu warkan war limida ku kulmi doono haddii allaha wadala raalli ka noqdo sidaa iyo ammaan allah